maxaa la yidhaahdaa caajisku? Waa attagaful, qofka inuu ismoodsiiyo acmaasha waajibaadka ku ah oo faradka ku ah ama culays u ka saarmo uusan la iimaan karin. Waxaa ka mid ah salawaat, salaadaha salawaatul khams, waxaa ka mid ah acmaasha khayrka oo alle subxaanah wa tacaala ku farad yeelay qofka inuusan la iman. Sidoo kale caajiska waa qofka inuu culays ka saarmo in nolosha wanaagsan waxa ay u baahan tahay qofka inuu culays ka saarmo oo uu ka caajiso inuu maal xalaal ah shaqaysto oo asaga ku dhoorsoomo iyo reerkiisa iyo ahlkiisaba, qof kalena uusan gacanta u horsan. Taa waxaa keenayso qofka inuu iska saaro caajiska, uu si dhab ahna u shaqeeyo. Kelimada kasalka ama caajiska ah qur-aanka waxay ku timid laba meel, waana kelimad alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay munaafiqiinta, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس. منافقين تو ألا سبحانه وتعالى آيات نقرا يان وشر قولا يان ألا سبحانه وتعالى آيات أيون نقرا يان مركي صلاة أو استاغان وحا استاغان أيغو وهسنا يو أيغو أو وهسنا يو ayay salaada u istaagayaan. Maxaa dhacay? Liannahu weynaynta rabbi iyo waxa loo tukado iyo xiriirka qofka bini aadamka ka dhexeeya iyo ilaahay ayaaba qalbigooda ku jirin, oo yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusayaan. Marka khushuuc maba ku soo degi karaba, waayo salaada uu tukanayo qof buu u tukanaya. Ama haddii kale sidaa ma ahan oo salaada uu tukanayo dadku ka soo gaara iyagoo tukanayo, kadibna wuxuu yidhi aniguna aan iska tukado.